taliska qaybta 21aad ayaa ku guuleystay kala qaadida Malaysia dhawaan ku dagaalamay dhulmiye ah oo u dhaxeeya deegaanada Xinjilab iyo Bangeelo oo ka tirsan wuxuuiga gobolka Galgaduud kadib cutubyo ka tirsan ciidamada oo halkaasi gaaray gelinkii dambe ee isla maalintii gacan ka hadalku aloosmay taliyaha qaybta 21aad General Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Qoojo oo ay weheliyaan saraakiisha taliska qaybta guud ee booliska gobolka Galgaduud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa deegaanadii dhibaatoodu ka dhacday gaaray kuwaasi oo la kulmay odayaasha iyo waxgaradka ku sugan goobihii dibku uu ka dhacay waxaana ay kala arrinsadeen sidii looga wada shaqayn lahaa kahortegidda in mar kale dhibku dib u soo laabto iyo sidii ciidanka amniga shaqada ay hayaan loogu gacan siin lahaa taliyaha qaybta 21aad General Cabdiciis Cabdullaahi Cabdi Qoojo ayaa ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgalaya kula dardaarmay gudashada waajibaadka saaran iyo in ay foojignaan u lahaadaan dhaqdhaqaaqyada deegaanada ay ka howlgalayaan kulamadan ayaa lagu go'aamiyay in odayaasha dib u kulmaan si xal looga gaaro dhibaatadii dhacday loogana wada hadlo arrimahaasi waxaa sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanku ay qaateen mas-uuliyadda sii wadista sugidda amniga iyo in ciidamadu halkaasi sii joogaan